بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان وراكسان ملك استودوني دا اتكاتي وقتان كسو لوابا جانالك يوتيوب كافتاحن برودكشن وجانال اتكا لاسو عنكرتو برامج جدا انسو قد بيو عنيقو عبدالله بلوانا سيادو لاسو عطو برامج جدا سيادو اوغاتو رنطا اي حقيق دا ارمها سياسة دا صوماليا كسو بير جانالك يوتيوب كافتاحن برودكشن فضلا سبسكرايب سارو علامات كمرال كفرو هداد هوري اسامي سي وادمها سنتاحي ورمها عصب wakiiladii beesha caalamka waxay ku sii qulqulayaan magaalada Garoowe xarunta maamulka Puntland kadib Puntland xalay markay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale waxaan ku soo gudbi doonaa wafooda beesha caalamka Garoowe gaadhay wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay u qabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa hoggaaminaya xubnaha la socda wada hadalkii ugu kululaa oo ay beesha caalamka kula leedahay madaxweynaha Puntland Garoowe ayaan dul istaagi doonaa iftiimi doonaa haduu Allaah idmo madaxtooyada fil Soomaaliya hadda ayay aragtay awooddi Puntland wax badan baan halkan ka sheegay warka jooga war Puntland maamul goboleedo kala ma aha war Puntland wax badan bay xeerisa war awooddu Puntland ma ogidiin loo joojin maayo waxba laga weydiin maayo saydare annaga dhaxnay annaga qornay annaga ansixinayna bal maanta meeshii laga sugayay in beesha caalamka ay madaxtooyada taageerto oo ay dastuurka xasan sheekh taageerto maanta waxa ay taageersan tahay beesha caalamka Garoowe wakiiladuna Garoowe ayay joogaan barnaamijka qodobka labaad arrinta awoodda Puntland iyo madaxtooyada oo hadda aragtay awooddaasi Puntland ayaan ku falaqayn doonaa kuguna soo gudbin doonaa haduu Allaah idmo nabar jab weyn ayay u tahay xasan sheekh maxamuud meeshuu isagu heli lahaa taageero beel caalam inuu saciidani uu helo weliba in xasan sheekh 24 saac uu taageero ka waayo beesha caalamka saciid cabdullaahi danina wax ka yar 6 saacadood uu beesha caalamka uga helo inay gurigiisa ugu tagaan nabar jab ay ku tahay barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa soo dhawaada aniga runtaad igu imaanaysaa aniga xaqiiqdaad igu imaanaysaa anigu waxaan ahay shaqsi iftiimiya xaqiiqda hoose qabiil iyo qurun shaqo kuma leh wariyaa saxan hebel hebel isagaan la jiraa wariyaa qaldan hebel hebel ceebtiisan bannaanka keenaya hadduu qaldan yahay waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaa waanu qabanaynaa hadduu qabashada diido runtan u sheegaynaa حسن شيخ محمود حدكي اي حدود دي دولنمو اي صوماليا شلي ايو جري بوغي تستوركا اي اساقا مدحوينة كدقنا وابا سو جيح جيحي بشري بلكو كدري لك دي دي تستوركي او مدحوينة كنو غبي ما انت سيديبا او مدحوينة نمو اوغا متيسكرا شعبك صوماليا وربال اديقا اداوانا اي ايقا جواب وربال اديقا اداوانا اي صومر مدحوين حسن شيخ شلي تستوركي لغو دورتي ايو كان سلي سيدو مدحوين صوماليد اسينا قونا يا برك بعد يو اسوي دي وحا مهيبا مارك داتكو ني وحبادن او غادان وحا ربا امدو اني كبرا روكتو رنطا والاقا من رايستان وحبا ييسن قلوي كان دمو جديد تاقيرسن يعني البين كو شيئين انا كو جعلو رنطو كو شيئين انا كو تاقيرسن رنطو كو شيئين دمو جديد برا بغانددا ايا بنتا اي ودو ميل لما غاري دونتو انا كولي ana kule kaala gamban maayo riwaayadan waa soo dhamaanaysa haday riwaayadan soo dhamaato filimku wuxuu ku soo dhamaan doonaa in looga adkaanayo natiijo ahaan cid la boobi karana malaha xasan sheekh boobka uu wada muxuu yahay waa dhalkii awoowahay war shalay ayuuna dhacay hantidii qaranka uu boobay boosaskii ummadda ayuu dhacay waxaa muqdisho ka socda markaati aan ka nahay in maanta uu dastuurkii aynu ku midaysnayn uu doonayo inuu keligii farmaroojiyo uu keligii qaato cidda ku taageeraysa qabiil iyagay u taala aniga sarhuntaad igu imaanaysaa la kala adka wallahi u billahi utallah waa la kala adkaaday xasan sheekha shalay saacadan oo kale baarlamaanka wuxuu marsiiyey dastuur beenaad aan waxba ka jirin siduu xalay u sugayay beesha caalamka wax jawaaba male wakiilkii qaramada midoobay u qabilsan arrimaha Soomaaliya telefoonkii waa ka qabowaay isagoo yaaban ayaa xalay 12-kii habeenimo warqad duulaysa oo wifta ah waxay ka timid magaalada Garoowe Saciid Cabdullaahi Dani baa ku saxiixan
waxa la yiri waxaynu ka go'nay Soomaaliya inteeda kale kadib markaynu aragnay in dastuurkii meesha laga saaray butula waxay saaxada ku soo noqon doonta markii ay Soomaaliya hesho dastuur loo wada dhan yahay su'aashaas ma ku qaldi adiga bay suudi ma ku qaldana runtii sheegay maxay ra dastuurkan Soomaaliya ma dhama madaxweynaha yiri loo joojin maayo dastuurkan Soomaaliya kuma dhama madaxweynaha yiri waxba laga weydiin maayo marka qofkii ku yiri waxba ka weydiin maayo adiguna marka tirada war iima talisid xaqad leedahay ila maxbuus isaga u xiran ma tihiin ala kul xal go'aan bay xalay soo saareen go'aankii ayaa ka saameyn badiyay dastuurkii ay xil dhibaanadu ansixiyeen go'aanka Puntland iyo dastuurka ay xil dhibaanadu ansixiyeen beesha caalamku maanta waxay joogtaa garowe ee Muqdisho ma joogto bal fiir ila barid ku dhaliya go'aankii xil dhibaanada oo loo alalaasay oo dadka qaarkood oo qabiilku indhaha ka riday ay dhahayeen waa loo dhaqaaqay Soomaaliya horey u socota bal eega qoraalkii garowe ka soo baxay ka saameyn badan qoraalkii garowe ka yimid baa ka awood badan ala kulli xaal wufuddi beesha caalamka garowe ku sii socdaan wufuddi beesha caalamka garowe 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 I'm lovely to see you. I'm very well, I'm lovely to see you. Ramadan Kareem. How are you? I'm good. In the past, you have to take care of yourself. In the past, you have to take care of yourself. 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 You have Why? adigu waa iska indhitiraysa Soomaan awoodda Puntland waa dhayalsanaysay arag beesha caalamka og in Puntland iyo Soomaaliya inay kala go'do waqtigan aysan dan ugu jirin laakiin hogaamiyaha 70 jirka ee annaga la hogaamiya intaa ma oga haddaad qabiil ku necbanayd Puntland Puntland way dhaqaaqday ogow haddaad Puntland si kale iyo xifaaltan u kala dhexayna Puntland way dhaqaaqday ogow cid maanta dabooli karta awoodda Puntland ma jirto haddaad rabto mar kale inaan ku jilciyo xasan sheekh 24 saac ayuu kalsoonidii beesha caalamka waayay wax ka yar 6 saacadood saciid cabdullaahi dani waa kaa garowe loogu tagay oo la yiri war maxaad rabtaa war aniga dastuurkaasi laygalama tashan mana laygu maamulayo wakiilkii qaramada midoobay inuu maanta garowe joogo madaxweyne xasan sheekh maxamuudna uu taageero waayo oo cid maanta ku taageersan la leeyahay hal qof oo ama beel caalam ama ajnabi ahma soomaali ah oo inta soo istaagay xasan sheekan ku taageersanahay dastuurka yiri ma jiro marka dhabarjab weyn ku tahay xasan sheekh xanuun weyn bay ku tahay weliba tani way ka duwan tahay iskooradii hore runtan idii sheegaya xalay dhawaaqii soo yeeray in maanta ay beesha caalamka garowe tagto iyadoo cararaysa meeshaas waxa ka cad anigana waan u jeedaa adna waad u jeedaa qof iska ina tiri karana malaha marka haddii maanta ay beesha caalamka ka dhiidhinayso arrintan garowe oo ay diidan tahay nidaamka wax u socdo haddii maanta beesha caalamku ay leedahay war ka joog saciidanayo annaga wax walba runta u sheegayna xasan sheekh soo lama huraan ma aha berrito in garowe la hoos tago xasan dhabarjabay ku tahay muruga uma dhigno maanta 24 saac beesha caalamka la sugayay na taageera na taageera na taageera gaal iyo islaam qof u soo hambalyay soo dastuurkan iyo isbeddelka soomaaliya ka dhacay xasan sheekh ugu hambalyay soo leeyahay ajnabi iyo soomaali qof ku taageertu la yahay axmed madoobe ma hayo lafta gareen ma hayo qoorqoor ma hayo ayaa dowladda ku idmaaya cali guudlaw ma hayo ummaddii kale siyaasiyiinta gacan laguma hayo shacabkii 198 waa ka soo horjeeda wax u haray waa laba isaga ku qabiila xasan ummaddii waa kala jaray soomaali heshiisan isku ogeyne maanta soomaali kala tagtay ayuuna tusayaa marka dhabarjama ku tahay haa maxayna tusinaysaa awooddii Puntland maxaan markaati ka nahay awood muuqato layska indha tiri kare war maxaa yaalla marka waa allow sahla muuraha wixii ku soo kordha arrinta garowe wadahadallada u socda wakiilada beesha caalamka iyo madaxweyne saciid dani iyo golaha wasiirada Puntland wadnaha ayuu farta ku hayaa ninkii xasan sheekh maxamuud ahaa dhaqdhaqaaq kastoo socda waan idinla wadaagi doonaa wixii ku soo kordha bal adigu isha ku hay channelkan youtube-ka aftahan production nabadgelyo